suganahay waa gurigayga guriga shalay la dumiyey wuxuu ku yaalaa galbeedka magaalada Borama airportkiiba hadda wax yarno jira airportkan u dhownahay laba week markaan joogay dalka ayaa horta gurigan lagu qoray dumis digjiga maalin weekan ka imey baa dumista lagu qoray maalintii dumista lagu qoray waxaan la hadlay ninka maayarka ka ah magaalada Borama habeenkii markaan garaacay aan ku yiri walaal gurigayga dumis baa lagu qoray eesay wax u jiraan wuxuu igu yiri gurigaagu laba bilood hadduu ka horreeyey kuma jiro dumista guryaha la dumin doono dhismayaasha la dumin doono buu yidhi waa wixii laba bilood kadib la dhisay wixii ka horreeyey kuma jiraan maalin kadib halkan baan ku ballamiyey gurigan keenay gurigani wuxuu ka kooban yahay sagaal qol wuxuu ku fadhiyaa teedhi bay teedhi jagadan ka dambaysana aniga leh halkan maayarka keenay guriga markuu fiiriyey wuxuu igu yidhi wadadu horta gurigaaga ma dhaafayso halkan bay ku istaagtay sayskay gurigayga jagadan ay ku joogsatay wadadu horta ana iska leh maayarku wuxuu igu yidhi wixii gurigaaga xaggaa ka xiga airportka iska leh maadaamay tii noqonayso aqalkaaga dhaafayna waxaan samayn doonaa intaanay guriga soo gelin baan joojinaynaa buu yidhi gurigan hortiisa waddo weyn baa martay tii annagoo isku og ayaa waxaan arkay inayna sheekadii ay dhowr wiil qaadatay hantida iga gashay horta gurigani maxaan ku radaa $160,000 weeyaan waxaa jooga ninkii maxaan ku radaa injineerkii dhisayay baa jooga dhulkuu ku fadhiyay qiimihiisana dadka Borama degani way garanayaan waxaan u tagay maayarkan ku noqday xafiiskiisaan ugu tagay xafiiska markaan ugu tagay wuxuu igu yidhi waxaan la hadlaynaa ninka howlaha guud gobolkan u fadhiya xafiiska markaan ka soo baxnay ninka howlaha guud haystay maxaan ku raasay Salemaan xafiiskiisaan ugu tagay waxaan ku raasay Salemaan waxaan kuula socdaa gurigaygii baa dumis lagu qoray dawga gurigayga duminayaana mid magaalada maxfi u lana maahino shee wuxuu ka yimiday buurahan maxaan ku raasay Faraxiyood aqalkayguna ku qaboobaya daw xataa ma aha halbowle ahoo dee magaalada ka soo baxay ma aha gurigana ma dhaafayo marka waxaan doonayaa walaal arintaa inaad wax igala qabatood gurigii soo eegto Salemaan wuxuu igu yidhi gurigaaga deyrkay kaga dhacday iyo intaa yar ee dambe deyrarkuna dhulkay la mid yihiino dhulka iyo deyrarku midna magma ah waxaan ku yidhi Salemaano waxaan kuula imiday walaal geed meel ka baxay ma ahe waa gurigaygii aan dhistay ee Borama ku yaalay oo dumis ku qorteen ayaan ka hadlaynaa Salemaan maalintaasi hadalkaygu meel fiican ma gaadhin waan iskaga imay maayarkan la hadlay maayarku wuxuu ii sheegay inuu samayn doono wax kasta uu gurigayga ku badbaadin doono maadaama ay wadada gurigayga ku dhacday ay guriga dhaafaynin oo ay guriga ku joogsanayso saas baanu maayarka isku ogeyn wii kadib waxaan ogaaday inaanu maayarku arrintan waxba ka qaban karin waxaanu ii sheegay wasaaradda howlaha guud inay maxaan ku dhahdaa arrintan ay ka mas-uul tahay Salemaan baan ku laabanay Salemaan waan soo kaxaynay inaan ka u fadhiyo halkan ee wasaaradda howlaha guud gurigan keenay halkan buu noogu yimi wuxuu arkay inaanay wadadani guriga dhaafayn oo guriga ku joogto waxa kale uu ogyahay wadadan gurigayga ku dhacday inaanay wada meel u socoto amba magaalo kale u socoto meel loo kala taraafalayo oo cidba anfacaysa ahayn buuraanshta maxaan ku dhahdaa Faraxiyood ay ka timid oo ina dhinacna dee ay ka timidna cidi deganayn dhinacna ay u socotana aqalkayga ay ku dhamaatay Salemaan waxaan ku dhahay walaalow saddex shay miday sheeg wadadani maadaama gurigayga ku joogsanaysa intaanay gelin inaad joojiso ilaan sayskaygu bay ku istaagaysaa wadadan aqalka hor martay inaad erinaad isticmaasho daawal badaw baanu lahayno gurigu saddex wadu lahaa iyo inaad lacagtaydii ii celiso guriga sidaa doontabaad ka yeesho hor dadka waxaan u sheegayaa dad badan baa waxay leeyihiin waxa kugu dhacay sidan daw baa dhacay waxba dhacay wax way kugu dhici karaan meesha aad adigu leedahay aad gadatay anida meesha layma siinine maalkaygan ka bixiyay guriga xoolahaygan ku dhistay dhulkan anaa gatay waan cashuuray Soomaaliland $1,200 bay saddex sano ka hor igu cashuurtay dhulkoo kaliya hatay meel iyagu siiyeen iyo meel waqfi laygu siiyay toona maahay waa maalkayga horta waxaan ka hadlayno wada way kugu dhici kartaa ceel biyo laga helabaabu gurigaagu noqon karaa iskuul baa looga baahan karaa dawladda u baahan kartaa public property buu noqon karaa laakiin xeer buu leeyahay oo xoolahaaga haddii loo baahdo waa in lagu qiimeeyo adigana maalkaagii lagu celiyo sababta gurigaagii lagaaga qaadayana lagu sheego sheekadu halkaa markay inamada noo maraysay waxaa la igu yiri nin baa ka imanaya bari wasaaradda howlaha guud haysta ninkii baan saddex week sugayay halkan buu yimid magaciisa ma xasuusto Cabdillaahi maxay baa la yidhaahdaa agaasimaha howlaha guud ee Soomaaliland weeyaan malaha hal nin baa ka sarreeya halkanuu igu yimid waxaan ku yidhi walaalo gabadhi gurigeeda la duminayay baan ahay arintaydo tafatiran ba wahay wuxuu yidhi gurigaagana waan ogahay waa la ii sheegay qofkaa tahayna waan ku garanayaa anigu waxba kama qaban karo maxaan ku dhahay gurigaaga iyo arrimahaaga wuxuu yidhi anigu nin mayhi injineer mayhi howlahani maxa weeyaan waa siday wax lagugu sheegay wax u dhaceen waxba kama bedeli karo waxaan ku yidhi inaad eer Soomaaliland geed baa xaq helay
oo dowga hareerihiisa la mariyay laga leexiyay waxaan ka hadlaynaa geed ma ahe waa guri oo waxaad ii sheegtaa xaqa uu geed helay ee gurigayga heli waayey inanka intaasuu ka xanaaqay furkuu tuuray oo wuu baxay sidii baanu isku ogeyn gurigaa la iigu yimay anigoo raba inaan maalintaa hadlo waxaa laygu yidhi hadlin waxaa maqan bado saafkii gobolka bado saafka sug bado saafkii baan sugayey sidoo kalena waxaan la hadlay maxaan ku dhahdaa inamaan la hadlayo waxaa la ii ballamiyey ninka howlaha guudba haysta ayaa la ii ballamiyey ee la yidhahda cabdilaahi abakar kiibaan maxaan ku dhaha ballantiisa la iigu maqnaa anigu dalka rasidan kuma ihi marti baan ku hay tigir baan soo goostay mar walba tigir baan bedelanayo dib u dhigayo dib u dhigayo nimankanaan intaa daba soconayo dee labo bilood iyo maalmaa layla meereysanayay iyadoo sidaa tahay oo maaragtay aan sugayo maxaan ku dhahdaa inaan bado saabkii gobolka sugana aan dadkii ka ogolaaday aan minkan inaa bakorna maxaan ku dhahdaa aan ballantaas in layga soo sameeyo ka ogolaaday ayaa shalay waxaa lagu ku soo waabaristay aqalkaygoo carfiidad la geliyay horta ey dad baa waxay leeyihin guryo badan baa la dumiyey guryo badan lama dumin gurigaygaa la dumiyey shalay guriga halkan ku yaalla abtigay baa leh fahmii baa nahay inankan gurigiisa shalay isagana carfiidada la geliyey ha fahmii baa nahay marka gurigaygu horta kow buu noqday in shalay la dumiyo midda kale dadka reer soomaaliland waxaan u sheegayaa xilligii guriga la duminayaba guriga la duminayaba layslama gaadhin weli dowyadii waxaa socda mashruucii dowyada la sameynayabaa socdo dowyadii ma dhammaan waa inay horta meeshii dow noqonaysa oo dhari dhammaato rowdharka waaweyn iyo kuwa yarra shaxdaaba inay dhammaadaan markaa dadka lala kulmo nin walba maalkiisii waxa laga yeelayo in loo sheego dee markaa dumis hadday noqoto iyo dumis haddaanay noqoninba in maxaan ku idhaahdaa horta qofkii maalka lahaa dee maxaan ku dhahdaa lagala hadlo dee xoolihiisii loo qiimeeyo weeyaan waxay dowladdu lahayd iyo wax la isiiyey iyo wax meela lagu wrin waa maalkaygii ya inaanan anigu maalkayga ka soconayn oonan ka tegin ilaahayna waa og yahay soomaalilandna way og tahay nimanka arrintan u xil saaran anigu dee waan dacwoonayaa iyo waan cabanayaa toono odhan maaye anba maalkaygiiba idiin celino iyo celino dee waxaan xaqu lahaa xaqaygaad imarinaysaan oo khasaara burburka intaa la eg la gaadhsiiyey oo gurigii caruurtayda carfiidad la geliyey ilaa haddana aan cid igala hadashay iyo cid xoolahaygii magi doonta toona aanan garanayn ayaa haddana waxay ii dheertay in xadhig layla raadsanayo oo laygu yidhi maxaan ku dhahdaa isa soo xiray xadhig baa tahay saddex maalmood ka hor baa layla soo hadlay maalintiis saddexaad koowaad telefonka ma qaban bcause aanu telefon aan garaninta badan ma qabto shalay maahina daraad baa layla soo hadlay waxaa laygu yidhi saldhigga dhexe ee hargeysa ayaa lagaa doonayaa iyo kaale dee waxaan moodayay waaban fahmi waayeyba dee saldhigga dhexe hargeysa waxaa iga soo galay berri baan iman baan ku yidhi anigoo doonaya maxaan ku dhahdaa inaan tagaba saldhiggii dhexoon idhahda dee maxaa laygu haystaa ayaa shalay waxaa dhacday in gurigaygii la dumiyo taas baan horta shalay u tegi waayey in lay raadsanayo baryahan oo dhanba waan ogaa kow horta waddanka markaan soo galay waxaa laygu yidhi wax xaflada ood soomaalilan ku qabsan kartaa haba yaraatee ma jirto dhibaata ka dhalan doonta qarandumis baa tahay dowladdu maxaan ku dhahdaa waa lagu haystaa xaflada qabsanin wax walba shutdown baan ka dhigay dadkii xataa igu yiri waanu ku sugaynaayo waanu kusoo dhiman in casuumad la ii sameeyo waan ka diiday reer boorama dee way wada joogaane si aanu hadalba uga dhalanin taliska guud soomaaliland ayaa laga soo amray in maxaan ku idhaahdaa la ixidho waxaa la keenay oo wiigan la wareejinayey kilib laga soo qaatay kowda luuliyo maran ku qabtay maxaan ku idhahdaa maraykanan ku qabtay calan qarandumis baa tahay calanka soomaaliyaad hargeysa kaga heestay waxaa lahayaa kilibyaad hargeysa ku duubtada calanka soomaaliya kaga heestay fulan fulan horta dee fiidiyoyada inay keenaan way qurux badnaan lahayd ay nimankaasi sheegayaan codkoodiina waan hayaa anigu fanaanad soomaaliyeed baan ahay ummadda soomaaliyeed baa ii siman haddaad xamar joogto iyo haddaad jabuuti joogto iyo haddaad jigjiga joogto iyo haddaad halkan joogto aniga horta shacbiga soomaaliyeed haddaad tihiin waad ii siman tihiin siyaasi anigu ma ihi siyaasaddiina aniga waxba igama gelin calankaan doonaan u heysi karaa statekan doonaan ka heysi karaa dowladdan doonaan u heysi karaa madaxweynahan doonaan taageeri karaa qof xora ayaan ahay soomaalinimadaydana cid ummaddama fadhiisano naag soomaaliyeed baan ahay dee markaa ninkii doonaya inuu aniga xidho inamadan yar soo hanjabaya ilaa saaka dembi kalaad gashayo amar diidaad samaysay bay yidhahdeen oo waad issoo xirayn weyday shalay shalay ta maxaan isxireeyaa xaafadaydii baabad carfiidad mariseene anigoo raba inaan hargeysa tagaa shalay gurigaygii la dumiyo laygu yidhi issoo xiree horta mid baan idin sheegayaa inaan nadiin imaado waan diiday anigu ka booramana tegi maayo ka hargeysana tegi maayo xiniyay doontay in aniga intaa la ii yimaado la ixidho intaa xoolahaygii la burburiyey xadhig la iigu dari maayo calanka soomaaliyana gurigaygu inuu u dumay soomaali way og tahay anna waan ogahay dee waxa ee ka dhigay baaba taas aba ma fahanteen anigu soomaalinimadayda
farmaajo oo madaw fariisanaayo musabixin oo madaw fariisanaayo ismaaciil umar gelin oo madaw fariya naag soomaaliyeed baan hooyada yaabay anoo soomaaliye i dhaleen anoo soomaalina waan dhiman doonaa ninkii i qaadaye aniga i xidhaya hargeysa xoog igu geynayo raider halka ma jooga maamun naafiq ku baro quraanka kariimka iyo culuumta diinta islaamka adigoo jooga hoygaaga iyo goobtaada shaqo adigoo ku baranaya hab casri ah oo online ah wadaariyaati darwa dugsiga onlineka ee barashada qur-aanka kariimka ayay maamul naafici waxa uu bulshada ugu bashaaraynaya inuu higaada kugu bari doono 6 bilood oo keliya imaamul naafic online waxa uu sidoo kale hab fududoo online ah kugu baraya qur-aanka kariimka tajwiidka iyo axaadiista adiga oo jooga hoyga